يرادان انغو نقانا وحان دهناي امني marka la yiraado waa nabad galiyo marka qofku heeyo adii amniga ninku ku magacaawnaa waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ciyaama ka timido kale maxay yeelay asa waxa laga sugaayo inuu sugo dadka masaakiinta ee shacabka ah oo ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay ayagii uu dilay ayagii uu dhaawacay arin laga filayo ma aheyn taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore ilaa iyo shalay ilaa saacan inaan daba taaganna nasiib wanaag dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba way isugu jireen intiiba waa la soo qabtay xabsigayna ku jiraan waa xiran yihiin maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa shafaafiyay noqonaysaa oo meediura ka qayb galo annagana ka qayb galno si aan u hubinno meeshay xaaladooda ku dambayso waxa waaye waxaan leenahay dilaayow madanqadow damiirlaabow aan isdayno haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay adiguna waa lagu dilayaa maxkamadda ciidamada maalindhawood waxay fulisay xukun dil ah waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay ninna xamarweyne u ahay kii lagu dilay midna balcaday ahayd labadaba toogashaa lagu xukumay waana lagu fuuliyey ilaahay wuxuu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi dadka caqliga u saaxiibka ahayow qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay ilaahay ilaahay subxaanah wa tacaala ummaddaanna asaa abuuray maslaxadoodana asaa yaqaano adiga marka haddii shalay mid asgari oo adiga kula mid a intoo wax dilo la dilay adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho macnaha damiirkaaga maskaxdaada miyaan joogin miyaadan caqli lahayn waa inaa isweydiisaa isla shalay nin oo asgari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad zoobe agteeda waan wada joognaa taliyaha boliiska isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay asgarigaas isla markiiyaa la soo qabtay wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu kusoo qabtay oo xabsiga keenay waxaan maraynaa annaga waa bislaannay bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa boliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane waxaan rabnaa inaan halkan uga gudbinno war akhiyo wax saaxiibow waxa dilin xabaddu yaysan kaa horraynin xabaddu xal maahan xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho madaxweynuhu wuxuu go-aan ku gaaray horena u sheegay ciddii wax dishay in la dilaayo taas ayda ayaana laga dhabaynayaa annagana shacabkan muqdishoon mas-uulka ka nahay maalin kasta ummaddu qaada karno inay hoostayna ku raftaan masaakiinti inay hoostayna ku cawdaan oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta duguna ka tana tacsiino uma dulqaado karno sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno haddaad damiir laabo dilaaya aad tahay oo doqon aad tahay oo manxa aad tahay annagaana ku daynayn annagana ku daba taagannahay waxaa soo hore kuwa khawaarijta ah khawaarijtu sideedaba shacabkan soomaaliya dagaalaa kala dhexeeyey ciday u axsaanfalayaan ma jirto ama soo jeed ama sii jeed waa kugu maqan yihiin khawaarijtu iyaduna waa lagu maqan yahay markii lagula dagaalamo gobolladii ee lagu soo baabi'iyey ayay waxay soo dhex galeen shacabka ay soo dhex gelayaan dadweynaha soomaalida waxaan leenahay garawaay ha qarsanin ee bannaanka soo dhig aan wada qabanno haddii ilaah yidhaahdo taasan sidaas ayaan leenahay waa mahadsantihiin annaga waxaa naga go-an dalkaani inuu horuu socdo waxyaabaha kuwa ku ciyaarayana inaan ka hortagno waxaa saddex ah siduu ka dhawaajiyey taliyaha kooxdan gaangiska ah oo weerada la baxay iyo mukhaadaraadku qorshaa nooga degsan haddii ilaah yidhaahdo tilaabahaas ayadna waa qaadaynaa insha allah qof kastoo dan ka raadinaya mukhaadaraad iyo balwad iyo darooga naf ka raadinayo shaqo kale abuuro meel kale wax ka raadso kuu naqamayse ah waa lagu socdaa
كوان انتي مارتي هذا كان هذا كان حمد كان ايه لها يو نين وذا مساجد وصعده قبل دان كزني سر لها يو نين كجورجي سكسوه هنا يان مو هيدا جورجي سكسوه ده هنا يان مو اسم بن آدم هين وحياه الله جن حواي أرنت أصدام أدل قاضي يدنا هدي الله أدل قاتو ما لنا لحلكرين يوحنا لحلكرين يجارد أنت إذا سنادي لا يرادو سوى ذا جرأة هيا نقول هرتقينا وما سنتين